noloshiisa said uu dhibanyahay, caanihiisa maanta caanihiisa iga go-o awood uma hayo. Waa 10 jir aan maanta u muuqan, waxaana haleelay cudur rabaani ah oo aan la garan, isagoo dhalan muddo 8 bilood ah ayuu cudurkani ku bilowday. 8 bilood kasoo dhalan oo kasoo bilaabay, haddana waa 10 jir. Waxaa ka ikaada laga bixinaya galaas ma qabsan karo, oo dhinacna ma rogu karo, dhinacna u rogtid maahane ma rogu karo. Waa maamada dhashay, har iyo habeen ayay u taagan tahay, ma jirto cid u shaqaysa ama meel ku og oo aan ka ahayn allihii uuntay. Goobo caafimaad oo la geeyay ma jirto, sababo la xiriira daruufo dhanka lacagaha ah. Hal xarun oo caafimaad ah oo ay geeyeen ayaa laga soo siiyey, wax aan ka badneen Goojo iyo Bumato. Yaa maareeya nolol maalmeedka guriga, maadaama ay la xanuunsanayso qayb ka mid ah jirkeeda oo ah wiilkan ay dhashay markii horese? Maxaa ay ku maarayn jirtay? Isaga wuu dhiban yahay, dhibnaama ilaahay horta waa dhiban yahay, ma fahanta. Noloshiisa said uu dhiban yahay, caanihiisa maanta caanihiisa iga go-o awood uma hayo, xafaayad maanta iga go-odna ka badaran. Anigaa sisin iyo nacloosi waxaasaan wareejisanay, maantana ma shaqaysi kara sisinta iyo nacloosikaba lacag ay rabaan isu qorto, hata noloshoodaan bahaynay. Aabbaha dhalay wiilkan xanuunsan iyo carruurta kaleba ma ahan mid shaqeeya, waa midda keentay in ay walaalaheeda Soomaaliyeed codsigan u dirto si ay u hesho daabo iyo waxay ku maarayso nolosha carruurta kale ee ka yar xanuunsanahan nolosha dhibaato ugu jira. Waadana xafaayada ugu xirtid oo caano siisid, mishaale iyo caano iyo buskud iyo waxaasaa la siiya. Wixiina awood waa u waaya awood ilaaha iska lahay. Maanta aabihiis waa shaqeynaya, daaliile oo boodaya, aabihi naf iyo nolol midna kula hayn, waxba ma shaqeeyo. Arki kaada waa laga bixiya nolosaas. Cus waxaan u jeedinayaa wiilkaas inay dibadana leegu caawiyo, oo haddana wixii nolol ahaanna ay caawiyaan oo hoyna ah u haysanna u sheegaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta wax tarta hooyadaasi la xanuunsanaysa wiilkaasi in ay la xiriirto lambarka shaashada idinkaga muuqda. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.